in badan waxaynu maqalnaa maareynta waqtiga oo marka laga hadlayo waqtiga qaabka looga faa'iideysanayo waxa la inta badan yani waqtiga waa in la maareeyaa waa in qaabkan loo qabtaa waa in sidan la yeelaa marka iyadoo kusoo ururayso in waqtiga la maareynayo laakiin waxa soo baxday aragti odhanaysa oo leh waqtiga lama maareyn karayo waxa la maareyn karayaa shaqada amba waxa weeyaan hawsha la qabanayo marka time management halka ka ahayd ay leeyihiin waa in la yiraahdo task management macnaheedu noqonayso maareynta waqtiga halka ka ahayd in la yiraahdo maareynta waxa weeyaan shaqada iyo hawsha la qabanayo waayo waqtigii waxay ma maareyn karno 24 saacadood oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala habeenkii maalinta ka dhaliyay وتاسو واحد universal لو شرع إلهي سبحانه وتعالى يدون كوديشيا لكن شقدو دو واحد سكدين كرتو وحوي قبان كرتنا مركز لو يجيو هلك وقت قانو الله ميدا هينو أفري 14 ساعة أنا أدو شني 14 ساعة أنا 14 ساعة كليجين كريم وإحنا كم مدري كرتين وإحنا وحويا كم جين كرتين لكن شقدي وإحنا وقت قدري كرتا وإحنا وقت كوجين كرتان مركز واحد مركز لا مارين كريو هذا واحد سويديننا qaabkee loo waqtiga iyadoo laga faa'iideysanayo hawlahana lagu qaban karaya marka ugu horeysa isla eegaynaa in hawl la qabtaa ma waqti buu baahan tahay mise uma baahna in hawl la qabtaa dhamaantiis inuu wada ognahay waqti buu baahan tahay laakiin kala ahmiyad siinta amba in ahmiyad la kala siiyo sida shaqada loo qabanayo oo la prioritize gareeyo shaqooyinka la qabanaya waxay wax weyn ka tartaa isbedelka qofka ee natiijadu helayo markuu hawshan qabanayo iyo waxa kaga soo baxaya tusaale haddii maanta 5 shaqo ku yaaleen waxa laga yaabaa in 2 shaqo kaliyaati ay yihiin kuwa ku anfacaya ee wax weyn kaga soo noqon karaya marka waxa laga hadlayaa ROI-ga oo return on investment-ka oo noqonaysa waxa kaga soo noqonay markaad shaqadan qabato muxuu yahay inaad marka ugu horeyso isweydiiso isweydiintaas waxay keenaysaa inaad qiyaasi karayso shaqadan markaad qabato halkaad ka gaari karto yacni natiijadaas ama natiijada kaga soo baxda waxay yacni dhalin kartay ku siin karto marka shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan waqtiga inaad ku salayso mar walba shaqada qabanayso oo macnaheedu tahay shaqooyinkaaga inaad sidii u kala muhiimsan yihiin u kala qabato shaqooyinka qaar baa laga yaabaa inay waqti badan ka qaadanayaan haddana aanay wax badan kaga soo noqonayn halka shaqooyinka waqti yar ay u baahan yihiin laakiin wax badan kaga soo noqonayaan oo waati rule-kii Pareto rule marka lagu salaynayo loo oran jiray 80-20% yacni rule-ka ahaa 20% waxa aad qabataa waxay dhaliyaan natiijo ah 80% marka halka waxaan ka baran karnaa shaqooyinka markaynu qabanayno markii baan dhahnaa shaqada ugu muhiimsan number 1 marka waxaanu kala saareynaa dhowr criteria amba dhowr nooc waa shaqada ugu muhiimsan shaqada ugu degdega badan leh ee u baahan degdeg loo qabto shaqada aan degdeg ahayn iyo shaqada muhiimka ahayn shaqada muhiimka ah marka halkaas ka dhigaysaa shaqada degdega loo qabanayna waxa weeyaan waxaad eegaysaa in aad cid kale u diri karto haddana cid kale u diri karin taa qabo shaqada muhiimka ana waxa weeyaan iyadu waa inay haataa mid aanad ka gorgortamayn oo dib u dhigi karo waqtiga aad u qoondaysay shaqada waxa weeyaan muhiimka aan ahayn degdeg aan ahayna iyada waxa weeyaan waad ka dhigin kartaa waad ka skip garan kartaa waqti kale u dhigan kartaa marka qaababkan hadii ama waxa weeyaan aad qaabkan u dhaqanto waxaad arki doontaa inaad natiijooyin fiican ka gaadhay shaqada iyo hawlaha aad qabanayso wax badan yacni kaga soo noqdaan marka halkan waxaan ka baran karaynaa in waqtiga aan la maareyn karin laakiin shaqada la maareyn karo shaqada hadba marka sidaad waqtiga ugu maareyso 24 saacadood aad haysato ayaa waxay dhalinaysaa natiijo ah in shaqada iyo hawlaha aad qabanayso aad kamid gaadho oo wax weyn kamid dhaliso amba wax weyn in ay khasaare ku gaarsiiyaan shaqaduna waqtiga la gelinaya banideeda maaha waa quality-ga yacni qaabka looga shaqeynayo qaabka loo qabanayo ka inaynu dhamaantiin ku dadaalo arrintaas oo aadna wax weeyaan ugu baraarugsanaynaa waa mid muhiim ah wax badan ka taraysa shaqo qabashadeena iyo ka faa'iideysiga waqtigeena waqtiguna maaha in is xasuusinna mar labaad wax la maareeyo laakiin shaqada u baahan in la maareeyo